xurmadii shalay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay guddi uu ugu magac daray guddida dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Haddaba xubno ka mid ah madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Soomaaliland oo magaalada Hargeysa kula hadlayay qaybo ka mid ah warbaahinta ayaa madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu joojiyo wadahadaladaasi maadaama ay mas-uuliyiinta maamulka xamar aanay daacad ka ahayn inay qabsoomaan wadahadaladaasi. Waxaana yidhaahdeen hadaladaasi innaga waxay nagu yihiin nuqsaan bay nagu yihiin. Waxaa dadkii caalamka ka dhaadhacsan way wadahadlayeen kolka la yidhaah way bilow heshiiyaan baa ka soo baxaysa. Kolkaa taasina innaga lagooya inagu tahay. Dad lala hadla iyo dad lala heshiiya midba ma aha. Waxa weeyaan Morgankii magaaladan iyo dalka baabi'eeda muxuu ha sameeyey ayaa la taliyaha u ah Farmaajo, la taliyaha muxuu ahaa xagga ciidamada u ah. Kolkaa waxa weeyaan Cali Samatar waxay ku xabaaleen muxuu ahaa qarannimo ayay muxuu ahaa ku xabaaleen. Waa ninkii diyaaradaha muxuu ahaa og fasaxay inay ina garaacaan. Wadahadalka aynu la leenahay dalkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya waxa uu noqday wadahadalka aynu la leenahay wuxuu noqday waxay carabtu ku tilmaamaan xiwaaru darshaan waxa weeye laba dhagale oo wada hadlaya oo ismaqlayn nin walba gartiisa u caddahay oo aan ka kala dhageysanayn. Marka waxa weeye intii aynu wadahadalka bilownay bilowgii xukuumadda kulmiyo maqaamkii Soomaaliland caalamka ku lahaa hoos buu dhacay, aad buu hoos ugu dhacay. Waxaa loo qaatay gobol yar oo ka duuday oo arrinkiisii ay wadaan oo ay dhammaynayaan iyaguna saasay caalamka u sheegaan. Waxa weeye markaa inuu arrinkeeniba iska dhow yahay marka dowlado badan oo inoo hanweyna waxaad moodaa inay dib u gurteen. Waxa weeye doodaasi ama wadahadalkaasi ta kale cid lala hadlo oo maanta waxay ka go'aan xamar. Waxaan jeedaa koonfur ma joogo, waa taa gobollada, waa taa xamar. aanu madaxweynihii xataa ninkii sheegayna aanu ammaan ku ahayn. Marka waxa weeyaan xataa midnimadoodii dee mid jirta maaha. Marka waxaynu si aynu dal jira u noqono oo qadiyadeenu ay halkeedii ay ugu soo noqdiyo meel ka sarreysa oo dee laynoo ictiraafo waxaa inala gudboon oo aragti ahaan aanu aro inaan totally lala hadal. Daahir Nuux Nasabka, Star TV, Hargeysa.